Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiir dowladaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee guddiga qaranka ee masiibada ka dhacday soobe 29-kii bishan waxaan maanta haddii aan nahay Hormuud Islaam Foundation aan idinku guureejinaynaa inaad naga guddoontaan lacagtii aan horey u ballan qaadnay inaan ku kaalmaynayno dadkii Soomaaliyeed ee wax ka soo gaartay masiibadii ka dhacday soobe 29-kii bisha lacagtaas oo dhan $200,000 ayaan idinku wareejinaynaa lacagtaasna waxaan ku wareejinay akoonka gurmadka qaranka ee loo furay loogu talagalay in lagu kaalmeeyo lagu gargaaro dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay masiibadii soobe waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in ilaah subxaanahu watacaala caafiyo inta xanuunsan inta dhimata ilaahay u naxariisto intii hanti ka burburtayna ilaahay u badal khayr qabasiiyo marka wasiir naga gudoomo insha allah